سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. لبان حسن شو أياد داوانيسان كونسو دوادا حقيه وقدن بيه اي عالمك وهبين يسوق ليسو صدن كبي وهبين يسوق ليسو أحد صدن كبيش سدحاد مارسو لبدا كون اي أفري لباتنك قضبدا صاحب يال آن إذين هايو او كسو كردي أما كسو كردي تانيو تبنتيوني هوران وحاكم إن قندونا حماس او شيكتي إن بايدن واللبا أفكو كالهاليو ديارنا ويهي إن لحسوق شعبك رير فلسطين كدي مركي دولة ديسي اي أنسحيسي ساند ميليتيري او هورله او لجين ايو تل أفيف سيدي او هالين حماس ايوه وركا كسو بحي ايان اسلا فرنقين دورنا حزبية دا كالدوان اي كاديسان فلسطيننا اي حويق كدقال لما قزا وحي سو سارين ور وذي جرأة او اي كوشيغين إن دولة عربيد عيدان كذا أن لغو أركي دونين أما أن لغو أركي كرين غزة هدي لغو أركنا سيدي إزرائيل أي أولاد داقالميان إني أولاد داقالمي دونان محيطهاي هذا الكن أدق أو حزبيدان أما كوحاهن كصوبحي ونسلو قادا ديك دونا كولومدي وذا هذا الكن وحائمين كاللووي عينيا مغالدة قاهرة مصر مالين تبريته وفود كسعوة إزرائيل أي هالكاسي كوجهن maxaa laga hadli doonaa oo ah qodobada ugu waaweyn ee la isku fahmi lahayd waan idin la wadaagi doonaa saaxiibayaal qodobadaasi kuba kale oo inagu soo kordhay inta hawada uu ku jiro ama aan duubayo warbixinteenan ayaan saaxiibayaal ku hayaa igu soo biiro asxaabteeda ka mid noqo subscribe-teesi gambaleelkana ii taabo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararkeena anagana ay inoogu noqoto dhiirigelin wixii tala iyo tusaale aad qabto qaybta hoose ee commentiga waxaan ku bilaabayaa warka ka soo baxay Hamas oo ay uga jawaabtay saanadka military oo Mareykanka uu u dirayo Israel hadaba kooxaha iska caabinta ee Hamas ayaa maanta oo sabti ah waxay ku dhaleeciyeen madaxweynaha Mareykanka Joe Biden inuu yahay qof laba af ku kala hadlayo kadib markii dawladdiisa ay ansixisay saanad military hub noocyadooda kala duwan oo loo soo diri doono إسرائيل هدوى حماس وحا اي شاكتي إن اي عمبارين ايسو غوان كاس جو بايدن اوقاتي او هبكا نوعيدي سكال الدوبان تلافيف لغو جينيو وحنا كمي دا هب غانتالو اي كمي ديهين اي ديار داها ان نوع ذوي هاي اف صدون اي شان قرال كان حماس او ايسو ديجين برتا اي كوليهين تلغرام كا اي وحيكو شاكين إن هبكا لوسو ديري إسرائيل أي عدين أوتاهي بانان كان أي صوري يسو سيدا تل أفيف إي واشنطن أي إساقاكا شدان ديباتين تا إي حسوقا كدعيو مرينكا غزة مدحينها مريكن كجو بايدن وحايمين كعداتي إنو لبا أفكوكا لهاليو إي إنو ديارو يهي سياسة أهان إي ميليتري أهان با إنو كتايرو قوميستها سيدو كاليتنا لبابي إيو شعبكا guriyahooda iyo dhulkoodana laga qaxay reer Falastiin ayaa lagu siiyay qoraalkan waxaana Hamas ay sheegeen waxba kama jiro wararka markasta ka soo baxa Mareykanka oo ah in uu u daneynayo shacabka uuna doonayo in gargaar la gaarsiiyo ugu dambeyn markaa Hamas waxay ka dalbatay beesha caalamka iyo qaramada midoobay in cunaqabatayn lagu soo rogo Israel oo dhanka hubka ah si looga hortago xasuuqa ay wali ka geysanayso ama ay u geysanayaan reer Falastiin hadaba xalay ayaan saaxiibayaal idin la wadaagay warbixin oo qoray Washington Post oo soo xigtay laba sarkaal oo u dhundulay arrimahan oo yiri xukuumadda Biden waxay doonaysaa in ay u dirto dalka ama gumaystaha Israel in hub ku kacay 2.5 bilyan oo shilin oo dollarka Mareykanka ah oo isugu jiro gantaalo iyo sidoo kaleeto diyaaradaha F-35 loo yaqaano waayahay intaas ayaan qodobkaas uga baxayaa qodobkeena xiga ururada iyo xoogaga ka dhisan magaalada Gaza iyo si guud Falastiin waxay qoraal wada jir ah ay ku sheegeen inaysan aqbali doonin ciidamo ka socda dalalka Carbeed ama dalalka kale ee caalamkaba oo imaado Gaza waxayna sheegeen arintaas inay tahay mid haba yaraatee aan u cuntami doonin qoraalkoodan ayaa sidoo kale waxa ay ku sheegeen in arinta Falastiin ay u taalo reer Falastiin cid kale oo dibadda ka imaatana aanay xallin karin sidaas daraadeed دولدهان عربيد وان اوغم هاد علنينا بير هادين غوان كستا او اي كدونيان ان اي كوقبوجيان دغالكا لكن ما اقبلينو ان عيدن كودا اي امادان غزة هدي اماداننا waxaa la yiri waxaan ula dagaalami doonaa sida guumeystaha aan ula dagaalamayno oo Israel micnaha waayo waxaan u aqoonsanaynaa ciidamadaas Carabta ama dalalka kale ka iman doonaba in ay yihiin ciidamo si qaldan Gaza ku joogo dhulkana doonayo sida Israel iyagana inay xoog ku qabsadaan. Hadalkan waxa uu imaanayaa xilli warbaahinta ay qorayaan warbixin ku saabsan in wasiirka gaashaandhiga Israel Yoav Gallant ninka la yiraahdo kulamadii uu la qaadanayay madaxda Mareykanka maalmihii la soo dhaafay arimaha uu kala hadlay inay kamid tahay in la xoojiyo sidoo kale tan la dardargeliyo ciidamo la sheegay in ay 3 dal oo Carbeed ay ka iman doonaan oo Gaza la geyn doono Israel arintan way u sacabatumaysaa sababtuna waxa weeye ciidankaas hadii la geeyo Gaza waxaa hogaamin doona oo maamuli doona oo ay ka amar qaadan doonaan oo hogaanka u hayn doona ciidanka Israel sidaas daraadeed macnaheedu waxa weeye marka waa in loo xalaaleeyo Israel ciidankeeda inay Gaza sii joogan saasay ka dhigan tahay marba hadii ciidamadan Carabta la geeyo magaalada Gaza waa sababta marka kooxahan iyo xooggan ka dagaalamayo Gaza ay arintaas uga hor yimaadeen maxaa ku soo kordhay ama ka soo kordhay wada hadalladii waa qodobkeena xiga saaxiibayaal hadaba sida ay qorayso wakaalada wararka ee Reuters wafuud ka socota Israel ayaa maalinta barita ah ee xadda waxaa la filayaa inay ka caga dhigtaan magaalada Qaahira ee dalka Masar si dib la isugu laabto wada hadallada u dhaxeeya Israel iyo Hamas iyada oo geesta kale dibadbaxyo xoogan ay ka soconayaan Tel Aviv oo lagu doonayo in Benjamin Netanyahu oo xilka isaga dago dibadbaxan markii hore waxay ku bilowdeen maxaabiista ha la soo fasaxo caruurteenna ha soo fasaxo Benjamin hadda waxay isku bedeleen Benjamin xilka ha ka dago waayo waa uu awoodi waayay inuu dalka meel gaarsiyo warbaahinta Channel 12 ayaa iyadana xaqiijinaysa wafuudan maalinta barita ah ku wajahan Qaahira geesta kale warbaahinta la yiraahdo Cairo news oo iyadana Egypt ka soo baxda waxay leedahay kulankaas waa la isugu soo laaban doonaa maalinta barita ah geesta kale marka sidaan soo sheegayba maanta oo sabti ahayd dibadbaxyo xoogan ayaa Tel Aviv ka socday maalinta barita ah ayaa dibadbaxa ugu weyn oo ka dhici doona magaalada Tel Aviv maanta marka dibadbaxii dadkii ka qaybgalaya oo kumanaan markan gaarayo waxay leeyihiin oo ay ka dalbanayaan Benjamin Netanyahu caruurteenna ayaad hor istaagan tahay in la soo fasaxo waxa diidan tahay oo caqabad aad ku noqotay inaan caruurteenna aragno oo xabsiyada Hamas laga soo daayo waxa intaasi ku dareen Netanyahu dhaqankiisa ama hab dhaqankiisa wuxuu u dhaqmayaa sida qof dambiila ah waxaana doonaynaa bay yiraahdeen in yaani waxay yiraahdeen hadii xilka uu ka digi waayo caruurteenna ma arkeeno qaabka caruurteenna aan ku arkeeno oo kaliya waa marka uu Netanyahu xilka ka dago sidaas ay yiraahdeen barito ayaa kulanka ugu weyn u dhacaya ciidamada booliiska ayaa maalmihii la soo dhaafay u digayay raggan hogaaminayo dibadbaxayaasha waxaana la yiri wax kala sheega laakiin hadhihina Netanyahu xilka ka dago laakiin waxay u muuqataa wararkaas in booliiska aan laga dhageysan waayahay saaxiibayaal qibihii dambe ee barnaamijka ayaan ku sii shaqeynaa wasiiro ka kala socday dawladaha Masar Jordan ama Urdun iyo France ayaa si wada jir ah qoraal uga soo baxay kadib kulan ay yeesheen waxay uga dalbadeen Israel in dagaalka Gaza ka soconayo in si degdeg ah ay u joojiyaan dadkii barakacayna ay guryahooda dib ugu soo laabtaan gaajada iyo macluushana inaan loo adeegsanin arimo دجال أما هب أهان سدحدن وزير وحيكليهين سامح شكري أو مصر كالسعودة ديجيسا جوردن أيمن السفدي يردقو ذا فرانسيسكا ستيفن شوغني كلان كدعي مغالة القاهرة أيا شكري أو وزير كريمة دبد مصر وحاو شاقي إن سدحدن دولدود وزير ذا inay isku afgarteen in loo baahan yahay xabad joojin degdeg ah oo Gaza ka dhaqan gasha waxayna yiraahdeen ma dul qaadanayno mana yeelayno in Falastiiniyiinta dhulkooda laga soo barakiciyo taasi oo ka dambaysa hadii Rafax weerar loo geysto warkeenii xalay hadii aan qaldaneen waxaan idin la wadaagay Gaza warbixin uu tabiyay ama uu qoray wargeyska Politico la yiraahdo oo yiri مصر waxay ka dalbatay Mareykanka in hub uu la soo gaaro si ay isaga difaacdo Israel hadii Rafax ay weerar ku soo qaado sidoo kale tan hadii shacabka ay u qaxaan gacanka siinay oo Masar ah in Masar ay raadar iyo nidaamyada kale ee difaaca ay halkaas ku xirto si ay uga hortagto in dhibaato ay ka dhacdo gacanka siinay geesta kale wasiirka arrimaha dibadda ee Jordan ama Urdun Al-Safadi ayaa isna hadalka kooban uu jeediyay wuxuu uga dalbaday beesha caalamka inay ka shaqeeyaan sidii Israel loogu cadaadin lahaa inay joojiso xasuuqeedan waalida ah iyo arimaha macluusha oo ay hub ahaan u isticmaalayso isagoo intaas ku daray in laazim ay tahay in gargaar bini'aadinimo la gaarsiyo marinka Gaza wasiirka arrimaha dibadda ee Francisca isna wuxuu yiri dhamaanteena si wadajir ah ayaan u wada shaqeyn doonaa si xabad joojin degdeg ah loo gaaro waaya saaxiibayaal iyo ogolaada inaan intaas ku soo afmeero akhbaraadkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Gaza iyo si guud dagaalada siday u socdeen aan idin la wadaagay qodobada kale la soco barnaamijyadeena kale oo alaaba warbixinada caalamka aan idin kugu soo tabiyo intaan ku kulmi doona barnaamijkan kiisi xiga saaxiibayaal waxaan idin kaga tagayaa sidaas iyo amaana Allah